şey adaletle insanı bahane ana ana ya bahçe sendiler her onla niye fayda lan dili bu lan ne to to şey var dini na şöyle iyi geldi usku oyo ilte bu kolay lafte fehm doğranı lambiğa talabatı yola ito lisini cira kasay bu da ne oldu adalet bahane ana adalet ali ki ki adalet لاي انشارو باه نوالي لك اصول ولا انك داي لي ارغي ارون بلا تين تمان تي سات سين شيغا اريك حق دوري لك دلي اغير دو كو سو لي اري اريك ان محمد كير و الله اري اريك كي جاي الى هي امر شاهر عتي مدو افر ساي انت او كباي بيرا تاباي ابيتي ولا يو هادو لشيغو degdeg deegayna or ay walaayo maqaas si aadisa mashal hilaan deero isla dareere kasoyte haddii madun geegan oo naftaan khudba jamaatu ku shan bay madun arinki keka loqo badayhe walwa diliya liyaari oo bluwa diliya madun aan ma leeyahay ama walaalaha oo waraysho dooyi ila lahay meelu meel adaalad jirta ma amayaad adaalad la ya falaan oo adaalada la leeyin mashariikay haq dori likadili haq dori likadili ama shay wala yu halu hor maka dhaganna haatana may falaana adaalad mahkamada may ku osdaana inta arinkii kiiga adaalad lahayn waa samne le qorsheen haatan aftirshe usoo dooba adaalad aan baahanna adaalad haq dori likadili meel kala aan ka daawado wala saadaw madde ka soo ida buura ka badal miyaad ma kasna haddarada asyaa ma adali imbaahan an adali imbaahan ani ka hadal ida li kadili akshayndiya akshayna li in kan waqaado fadaan ani ka ma taban ma saar ma kamman ma in saarna oo binama ee to bi haash may ku qorna madu tenni liddi leebli ko koyna hiraatle oo baanigi salaadi ba ka bayb amad ka roo lugo wadi majru may wa aa madure hatme baagna adala tareeke la insaro baahanya ha tanna si oo suda aa shuduma barakat uno e uski mahmat kero may bambaanna dowlad ko fur galbeed yoonay wala maamus kishaga guura ka program oo unugaan hadbar ka dileen walaalkan imaanugaan oo hadbar ka dileen may baambaahna adaaladan baahna dawladdu ka fur galbeed ee wali oo digil imrafle antina hadbarna gaan ka dire tidi waa ka ogaantay dhaada adduunku wali jeensada ma ka diina may balaarayay wal oo laan soo qabsado oo sidii dooro oo kalun gooryo wali jamadeen onna tan maylara is buura ka dhateen si qofsadaas ma lahayn may qofsati haa wali gaan ee ruwan ma deeg lan oo nus alsa oo kala lay muqanya oo beledka bay shan saa ibraahid ka bay halsa gudantii maxkamadna jirna walban jirna oo tiftileedka si aan umada ka sabar sinni maylara is aad mana ka sabar doogna may baambaahna xaqye intii omni saar dawladdu ku fur galbeed iyo anay digil imrashle on arantoon an ka jeefatan onan meel aray sabab ilaahay indiin onu gaan halje ogaadna li fadan adduunku walan aragaana ma la walal bidiye waana xeer hal haa reed meel aray sidda qof oo suqoos ku leey oo maanta la xasuugo ku waa boolis boolis bahay waa ba ko boolis bahay ku la xasuugo sidda qof oo isfamil ku leey wul sidii kale tan leey xeerad waa batan tiin ka dambuu tan nagaas tan iska barad lahay ah hal famil leey ah tan iska barad lahay nagaas oo arantoon laa ka jibaabu way wallahi weel raayis walaalmaan intan ka bahi aboo sharoodan ma hasanta anoo hasan anoo magaalada aro hasan keero abdiyo kusow ya chaalaya yarko walaalka maxamed keero abdiyo kusow anoo walaalka oo yar ah ya shalay si habdare elindili nagaad beerle hay shalay usheeri jamaa waayti anibahi markaa fasaayti ay idinka bahi hob bay ratan askar qabshati telefoon aan inde tri nadarna ka askar qabshati ugaada hob dad ka kale askar tikal oo kasani telefoon on dirnayna ay hob saadu aliyo la hireyna mel raayis wali la kirin iyo sheena iyo uga sheegayna
ogaada salaada khudbada bilaad gudan isku hayaan ee khudbadii bilaad gudii jandaa ee gudib ee taleefanka hanindii meel raayo islaankan mission qoyan soo qoyanana ee bootila sin sare binaama ku jiisada markan degree midafle dhamaan tii may basin ko saane inii nugalalkan habdor li gudili sindan araga aytan si san jeedan ee wali basin ko saane sidbuurada mi sheegti oo tii walaaliyalo walaalkan habdor li gudili oo adaalad jirta adaalama jirta halka dilkaas meelayaan insaaray madan wal isku weydiin male maxkamad may jeeyna ata oo bi ata may qorna la maxamed ilaahay naariisa oo naga saxsanaan intaas iyo badan dirshe meelayaan insaar meenin isku ogaada si adaalada maxkamada digri meel dhamaan tii may bishin ko saane in walaalkan iya horti idinaneen ku kooy ano oo haasi ee faadama abdulqadir abdullahi li araw sagaal unuk ina idiin ku noolano ee roogan shan saac markii hayta idaylan lagu wadidi markii lagu wadido ay dadkii askartaha ayan ani hor surumay may dhibaato jirta dhibaato jirta male wal wareysi elay luweelsana fadooyin xalay baan budo dhahni gami baan budaas dartiye iyo macna wareysahan la hadana nankii baan budaas gami ya gacanta ka dhigni nankaasana ari macna dadkaasay taa ee li jiraan ari saasayn ku kooni la wareysada waan hadba la halagay qorku miska saarna waliyarka dib hadana may dheegane shan saac malahaytii markii lix saac wal dhiman haytiina dadkii laadi dilay koy gaariyaalkii lukooya intinahana ara iyo dhiidi qole meelino meel oo amaansha suguno ama isan abnigii lika dhoore islano kacaalani meel ammaankan ku sugun ma e meel abninanin ku sugooy ma e meel un maaragne oo nini qadaryooy ma e cadaalad dorina haysata cadaalad dorada adnankaas regay hay hasay nuurow maxmuud la araw da'diisna lixdan jir haay inii la dilo la oo sababada ayaa ilaahay qadari taasna inii nankaasay tahay gacantiis ka dilay gacanka dhiigligaasay inii wali in ku qoobado sharci li in jeeno fade nan godoomi beled ee leh haay nan godoomi ana mixil saaran inii wal dil ama inii usma aragna wal xukuma inii nino biisidi sheekh mooryaangana nii soo biibinaananin biisido ninii didila iyo dhiidi dadkaasay xaqsho iyo fadaana nidaamkii lika dili gardaradii lika dili inina ninsheeno owlaadanana nin ogoontay iyo beledkii dhangan isla argagaxi asaaya li insaari owlaadee inka hamaalay rafaad adduunyanina rooji rafaadana haysada ini hadda geed owlaadle ii ogoontay oo asaay li insaaro ilaahay inka dari haddana may weelo saana dadkaasaytay oo cadaalad darada lankaas magaalada nin roogo godoomiya ahanana lay inina xasuuga rafaad nii jaysada musiibo niirada iyo ilaahay ka daray lankaasay inina walna nin ku qobad iyo fadaan hoo abni jira sharci jira inina hanin saara lankaasaytayna nin qobadoo gacan bir ana nin ku qobado dadkun wali ka diri nina ogaysiyo fadaanuna dadkaasaytay geega ballaha i waci hawaba ma kortan intii isan atiin hasko duubo ma koofur galbeed dadkii rooga gabar dayaqa maxmanuur araayanba taleefanha in dirti wariyaa isku duubanaada unan inta ku dohawoyna kan wala jeysidi dajay dabaru dabari bay dhowo hafiisa dhangas suriyin isagna hanshubaateen codkiinha ka darsada hay arti deeqa maxmanuurba geega hay wacdi anaba meel isku qobada waaysanahay aajisinya hata ciyaalka ilaamiga markii seedanka qorulu ku qobado ee mobeeladin sheenaa dhileeyi geega cadaalad dori buurha kaba ka dhaa surugna oo ku guuranana kole tiiryanu goonu waay بسم الله الرحمن الرحيم ان او اي عيسى حسيني نورو مايبا حتى انتي ادركاي عداله دوري لكدلي او ايديس لكويديداي ماركي شانسه هاي ايديس لكويديداي بنانكاس بنلي لجي او بغبغ ميل لكسي كو هادن ميتين قاد انتي ناري تاسا عدي او محكمه لانساره غريغ نونو نو ويديسن نو هيكيس انا يا او بختش او بنانكاس ميشيه كا قادني يا taasi se taasi un mano qobta cadaalad doorin in suubi un cadaalada fadaana ya koonfur galbeed meeba ka fadaana maxkamada koonfur galbeed meeba ka fadaana arantun iyo nay meeba ka arantun si degdeg aan tee jibaabto oo un cadaalad oo hal oo rasmi ah fadaana tin sheega maadama intii oo codkay dhigahay toob meeba fadaana cadaalad door asa shalay degmada buuraha kaba ka dhidinin in suubi ya marka mayba fadaane haddii cadaalad wadanka ka jir xagaana banaanka ninsheeno oo cadaaladnaan insaaro fadaana